بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أنبياء المرسلين. أن هرتا أن قلها وكل هذا جمهورية الصومالي لان مدن ياشو أن واحد ما أنت أنصحي أن هيركا لو جي على هيركا حقوق عرض عرض يعني نجيب هم بنتي ذي أن قلها وكل هذا وقلها ما تدورتهي وقلها الشعب كدورتهي وقلها runtii ay tahay xildhibaanada iyo mudanayaashu inay xil gaar ah isa saaraan wax kasta oo ummada sharci ku noqonaya wax kasta oo ummadan masiirkeeda hadda iyo ka mustaqbalka ba saameynaya oo tagtada iyo timaadada mid kasta ummadan waxa waxa weeye waxay golahan yihiin wixii lagu dhaqaayay weeye wadankan xeer dejinta wad sida daraadeed anigu waxaan qaba xeer kasta oo golahan aan sixinayo in weydiimahan la isweydiiyo aan mudanayaashana weydiiyay laakiin aad mooddo runtii inaanay mudanayaashu marka inaanay su'aalahan oo kale aad mooddo in runtii yacni si kastaba ha noqoto mudanahan oo mudana kasta aragtidiisa ku ixtiraamaya haddana anigu aanu arko marka weydiimahan laga baydho in wixii ummadani ay naga sugaysay in laga leexday baanu arka weydiimahani maxay yihiin xeerkan se maxaan ku diidanay waxa weeye weydiimahani waxay yihiin maxaynu uga baahanahay xeerkan marka hore in la isweydiiyo ma ka turjumaya baahiyaheenna iyo danaheenna waa in la isweydiiyo waa maxay mushkiladda bulsheed iyo nololeed ee uu xeerkani salka u noqon karaa waa kan maanta laansiiyay xeerka carruurta xeerkani muxuu ka bedeli karaa nolosha qaybaha kala duwan ee carruurta soomaaliland waa in aad heshaa jawaabi aad heshaa muxuu ka bedeli karaa nolosha ubadkeenna iyo guud ahaan carruurteenna oo la nool duruufo iyo dabaqado kala duwan muxuu ka bedeli karaa waa su'aalaha weeye aan weydiinayay mudanayaasha ee muhiimka u ah in laga jawaabo carruurtaasoo ah kuwa waalid kale iyo kuwa aan waalidka haysan kuwa derbiyada jiifa iyo kuwa daaraha dugsoon dermada u taallo kuwa badqaba iyo kuwa waxyaabo badan oo xanuunna alla dhiban muxuu kuwaasoo dhan uu ka bedeli karaa waxa weeye maxeeruun muxuu ka bedeli karaa kuwa magaalada ku nool iyo kuwa miyiga ku dhaqan iyo guud ahaan qaybaha kala duwan heerarka kala duwan iyo da'aha kala duwan ee carruurteenna waxyaabahaasoo dhammi runtii waa waxyaabaha aan ku diidanahay waxa weeyaan aan ku diidanahay in xeerkan maanta la ansixiyaa waxyaabaan ku diidanahay waxyaabaha kale oo muhiimka waxa weeye xeerkan runtii xaquuqda carruurta ee maanta golaha wakiiladu ansixiyey waa xeer markii runtii waxa weeyaan xeerkan marka uu dhaqan galo waa arrimaha kale muhiimka xeerkan marka uu dhaqan galo ma yahay mid ay hay-adaheenna fulinta xukuumadda ay suurtagal u tahay fulinteedu hay-adaheenna xukuumaddu ma u diyaarsan yihiin inay ka jawaabi karaan xuquuqaha uu xeerkani waajibinayo maanta ay golaha wakiiladu ansixiyeen ee carruurteenna nolosheenna carruurteenna noloshooda caafimaadkooda waxbarashadooda ciyaarahooda nafsiyeed amni dabaq badqab iyo guud ahaan daryeelka habboona carruurteenna xeerkani ma yahay mid ka jawaabaya waajibaadka xeerkani marka uu dhaqan galo hay-adaheenna fulintu ma gudan karaan dhaqaale ahaan xirfad ahaan iyo xilgudasho ahaan intaba mise waxa uu xeerkani noqon doonaa mid ku biira uun diiwaanka shuruucda iyo qololka kaydka ee xeerarka dalkeenna ugu dambayn maxay tahay maxay uga dhigan tahay yacni inuu xeerkani maanta dhaqan galo oo la yidhaahdo waa xeerka carruurta maxay uga dhigan tahay golaheennii wakiilada ee aynu doonaynay inuu iskriin uu noqdo oo wax walba shaandheeyo oo xeerarka la dhaqan gelinaayo ee waddanka uu runtii uu u noqdo xeer yacni dad ka shaandheeya xeerkan ujeeddo markii hore xaguu ka yimi ma hay-ad baad dabada ka riixaysay xaguu ka yimi yaa soo eegay waxyaabaha halkan ku qoran ee aad arkaysaan waxaa ka mid ah oo qodobadiisa sideed iyo soddonka qodob uu ka kooban yahay ka mid ah in shuruucda qaramada midoobay ee carruurta lagu dhaqmaayo waryaadhayn qaramada midoobay namama aqoonsane maxaynu shuruucdiisa ku dhaqannaa diinta islaamka ma waafaqsan yah shareecada islaamka ma waafaqsan yah guddigii shareecada ee golaha wakiilada ma loo dhiibi maya weeye
marka arrimahan soo dhameeyay runtii aniga waxay ila muuqdan markaan xeerka runtii aan in badan runtii dhugtay ee aan shishe yaani xeerkan u dhugtay ee aan u daalacday ee aan dhan walba ka eegay waxaan u arkaa xeeran maanta mudnayn in la saxiyo midna waan idin sheegaya xeerka magaciisa xeerka caruurta baa la yiri waajibaad waa dhammaantiin iminka waajibaadka waxaad dadka reer Soomaaliland soo maaha caruurta ilaa 15 jir gaarsiin soo maaha in dawladdu ay waajib ay ku noqoto adeegooda waxbarasho iyo adeegooda caafimaad dima sheegayo xuquuqda dad kooban in kooban ayuu ka hadlayaa in kuwaanoon waliba dhameystiraynin xeerku inuu runtii waxa weeyaan ay waajibaad ay xaq u leeyahay helaan tusaale ahaan xeerka waxyaabihii u yimay iminka qodobada waxa laga yiri bedelay uu leeyahay waxa kamid ahaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba marka xaaladooda waxba laga qaban kari waayo ayay xukuumadu hadaba u fiirsada marka waxba laga qaban kari waayo xaaladooda ayaa xukuumadu adeeg caafimaad u sameeyaynaysa baa ku qornayd oo wax aad iyo aad loogu qos waxay ahaydba markooda horeba inay noloshooda kafaalo qaado dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dayacan may ahayn marka waxba laga qaban kari waayo hadda waxay ahayd marka hore in wax laga qabtaba ahayd oo adeegyadooda caafimaad iyo waxbarasho iyo hooy iyo halkay degayaan iyo intaba la kafaalo qaadaba ahayd taas ahayd marka runtii waxa soo dhami kuma jiraan waxaan leeyahay xeerka runtii waxa weeyaan golaha maanta way ansixiyeen laakiin war waxyaabaha dambe inagu imanaya ummad baa ino dooratay aynu shaandada iska marino hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.